السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحن كبرنا هنا مقارك استراكشر كيس سوء لسن يهي يو فانكشن كمعناه وحالة وقفت جيرك بن آدم كا سو مركة استنكا وأورغن هو إنه جيرك بن آدم كا كجيرو هو لها أو بن آدم وقفت وحاكمت إنه كإلالي وحيال رابح السر إنه سوء قارة تاسو أي كمت هاي إنه قرح مركة يقول عضو يوفي لايت كا إنه سن رباطة وقيسن oo melaninka uu soo saaro macnaha kalarka uu soo saaro skinka in uu ka celiyo cancer oo kale inuu kugu dhaco wuxuu kaloo ka difaaca waxyaalaha chemicalska inay dhibaato jirka u gaarsiiyaan wuxuu kaloo ka difaaca haddii maqaarkaaga la jiido oo kale mechanical injury uu ka ilaaliya waxyaalahaas oo dhan marka inay dhibaato soo gaarto ayuu ka ilaalina waxyaalaha uu ka ilaalinayo kale waxaa ka mid ah as a barrier macnaha waterproof uu ka dhigaa dibi ku shubtid oo kale inaysan jirka gudaha u sii gelin oo maqaarka u celiyo ama bakteeriya oo maqaarka dul saaran inaysan gudaha ku soo gelin waxyaalaha kale uu kuwa caawiya waxay ka mid tahay in aad dareentid waxyaalaha haddii oo lagu taabto haddii pressure oo aad dareentid haddii qof islaantid oo kale haddii xanuun oo dhaawac uu kusoo gaaro inaad dareentid haddii kuleel uu ku haya ama qowb haddii uu ku haya inaad dareentid waxyaalaha kale uu kuwa caawinaya waxay tahay vitamin D markii jirka bini aadamku u baahan yahay qoraxda markay ku dhacdo maqaarka dushiisa ayaa lagu sameeyaa macnaha as metabolism ayuu ka caawiyaa waxyaalaha kale uu ka caawiya skinka waxaa ka mid ah thermal regulation in oo uu kontrolo haddii jirka gudaha kuleyl zaid aad dareento waa aragta isla markii waa dhidide sababtana waxay tahay markii aad dhididid waxaa kaa baxayo jirkaaga wuxuu loos gareynaa kuleelka oo gudaha ku jiro taasoo ka dhigaysa in gudaha xoogaa uu qabowo oo san dhibaato ku imaanin soo marka qaabka uu u samaysan yahay skinka waxa waaye wuxuu ka kooban yahay the epidermis ama qaybtan oo sare oo maqaarka ah kaasoo marka oo qaybta ugu koreyso marka qaybtan ugu koreyso skinka waxaa loo yaqaanaa the epidermis ama qaybta ugu koreyso ee maqaarka qaybta ku xigta waxaa loo yaqaan the dermis qaybtan dermiska ah waxaa ka buuxo blood vessels nerves waxaa kaloo ku jiro maqaarkan ama muscle-kan loo yaqaano erector pili muscle kaasoo caawiya in markii qofka uu kululaado dhididka uu ka baxo jirkiisa sababta marka dhidid jirka wuxuu u baahan yahay qaab dhididka uu kusoo daayo soo marka wuxuu isticmaalaa erector pili muscle si uu kusoo daayo soo marka waxaa kaloo ku yaaro hair follicles macnaha tibahaaga meesha asalka ay kasoo baxaan wuxuu ku yaalaa the dermis dermiska waxaa kasii hooseeya meeshan subcutaneous tissue subcutaneous tissuegan waxaa ka buuxo fat kaasoo ah markii ha dadka oo diabetes qaba oo kale oo isku duraayaan xarbad waxaa arkaysaa asoo qof ku dhahayo subcutaneous tissue aan isku duraa marka subcutaneouska waxaa waaye qaybtan kore oo epidermiska loo yaqaano qaybta ugu sarreyso qaybtan kale ku xiga dermiska waa dhaafaa qaybtan hoose marka oo xididada waaweyn ay ku yaalaan ayuu ku shubaayaa qofkii insulinka qaadanaya soo marka saan hore usoo sheegnay qaybtan oo dermiska waxaa ka buuxo nervous badan oo ka qaadaya dareemayaasha oo haddii kuleel uu ku qabto haddii pressure uu ku qabto waxyaalo badan marka oo sensationka dhan waxaa qaadaya nerve oo meeshan ku yaalo nerveyaal badan oo geynaya spinal cordka oo ku dareemaysid marka haddaan usoo laabano qaybtan kore oo maqaarka aad iyo aad ayay muhiim u tahay qaybtan loo yaqaano epidermisk epidermiskan qaybtan ugu koreyso waxaa dul saaran keratin macnaha dead cells unugyo dhintay markay hoos kasoo bilaabanayaan haddii aad qaybtan aad fiirisid waxaan fiirin karnaa shan qayb ay ka kooban tahay kuwaasoo kale ah qaybtan shantan qayb aad arkaysid waxa waaye qaybtan ugu sarreyso skinka oo loo yaqaano epidermis kuwaasoo loo yaqaano stratum corneum kuwaasoo ah keratin bas ayaa saaran selkii dhan nucleus maku jiro organelleska kulli waa dhammaadeen qaybtan ku xiga waxaa loo yaqaanaa stratum lucidum qaybtan ku xiga waxaa loo yaqaanaa stratum granulosum qaybtan waxaa loo yaqaanaa stratum spinosum qaybtan waxaa loo yaqaanaa stratum basale so stratum basalahan wuxuu muhiim u yahay waa stem cells kuwaasoo ah unugyo aan weli kala qaybsamin oo noqon kara
unugyaal badan noocyo badan isku bedeli karo. Marka walba oo kor u sii aado maqaarka, nooc kale isku bedelaya. Markii ugu sareyso, nucleuska iyo waxyaalihii ku jiray oo dhan inta ay ka baxaan ayuu wuxuu noqonayaa keratin kaligiis oo meesha kusoo haraya. Soo marka waxaa loo yaqaan epithelial cells oo loo yaqaan squamous stratified squamous cells. Epithelial cell waaye oo is dul saaran oo flat ah. Marka haddaan hore usii socono, meeshan oo stratum corneumka iyo aad iyo aad wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan tight junction, kaasoo ka celinaya bakteriya inay gudaha maqaarka usoo gasho. Wuxuu kaloo leeyahay qaybtan oo epidermiska ah edermisk, macnaha boorarka oo u dhexeeya the epidermis and the dermis, waxaa ku yaalo waxyaalo isku xiraya sida bool oo meel lagu dhuujinayo oo lagu xiraya oo kale, oo taasoo u suurtagelinaysa markaa in haddii qofka iskankiisa la kala jiido maqaarkiisa in uusan kala bixin. Haddii qofka oo cudurada qaar waxaa jiro oo the epidermis iyo the dermisk ay kala dhaqaaqayaan, taasoo dhibaato weyn qofka u keenayso infection badan ama maqaarkiisa qofka in uu dhaco oo kala daato. Soo marka wuxuu muhiim u yahay in la isku dhejiyo wax isku dhegsan oo bool ama mismaar oo kale isku dhegsan oo kale u yahay, kuwaasna waxaa loo yaqaana marka desmosomes. Desmosomeskaas ayaa waxay iskugu qabanayaan in uusan kala bixin. Phospholipid badan ayaana dul saaran, phospholipidkaas marka oo ka dhigaya waterproof, sababtoo ah waxaa waa waxyaalo oo lipid ah kaasoo ka dhigaya in aysan biyaha soo geli karin. Marka saa hore usoo sheegnay qaybtan oo basal layerka ama stratum basalahan wuxuu soo saaraa waa stem cells. Mar walba marka qayb kasii korayso waxyaalaha organelleska ku jiro ayaa siiba baxo ilaa marka ugu dambeyso oo uu noqdo keratin keligiis oo meesha dul saaran. Soo marka saan hore usoo sheegnay qaybtaas oo epidermiska wuxuu ka kooban yahay collagen ama proteino oo loo yaqaano collagen type 4 iyo glycoproteins, kuwaasoo marka suurtagelinaya meeshan meel taf inay noqoto, sababtoo ah connective tissue oo waxaa waaye aad iyo aad iyo aad u adag, kaasoo celinaya in aysan kala bixin the epidermis iyo the dermis. Marka cuduraha soo sheegnay oo halis ay tahay haddii epidermiska iyo dermiska haday kala baxaan, dhibaato weyn u imaan karto, kuwaasoo ay kala yihiin cudurada loo yaqaano sida cuduro oo allergic ay keenaan oo dadka qaar markii kaniiniyaasha qaar ay qaataan oo u keenayo oo loo yaqaano Stevens Johnson syndrome, iyo cudur kale oo asan loo yaqaano toxic epidermal necrolysis. Soo cuduradaas aad iyo aad iyo aad halis u yihiin, iyo cudur kale oo genetic ah oo loo yaqaano epidermolysis bullosa. Cudurkaas waxa waa cudur oo dadka reer ah, macnaa dad yar ayuu saameeyaa, oo qofka aabihiis ama hooyadiis uu ku dhexli karo haddii jiin oo defecti ah, macnaa isir oo halaysan uu ka dhexlo. Taasna waxay keenaysaa marka in ay kala daataan the epidermis and the dermis. Marka noocyo badan loo yaqaana jiro cudurkaas oo epidermolysis bullosa loo yaqaano, kuwaasoo kale ah epidermis bullosa simplex, kaasoo keenaya marka defective cytoskeleton oo basal layerka, meeshaan macnaa qaybtan yar oo qaybtan shanaad basal layerka, iyo muxuu ahaa epidermis connective tissue ku yaala waxay isku dhejin lahaa oo cytoskeletonka, macnaa waxyaalo badan ayaa ka buuxo oo meesha labada nooc qaabyo badan iskugu xitaanaa jiro. Kuwaas ayaa waxaa ku jiro defect kaasoo keenaya marka in aysan geedka isqabsanin. Soo marka hadaan hore usii socno, saa hore usoo sheegnay waxaa loo yaqaanaa dermo epidermal junction, macnaha boorarka oo isku xiraya meeshan epidermiska iyo dermiska ayaa waxaa loo yaqaanaa dermo epidermal junction. Marka labadii shay waxay isku dhejin lahaa oo desmosomeska ayaa halaysan, taasoo keenaysa in maqaarkii uu kala baxo oo dhibaato halis aati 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 aad qof u weyn qofkii uu ibaada, macnaha oo sawir aan arki doono hadda ugu dambeeya. Soo marka saan arkayno, iskinka wuxuu ka kooban yahay cells badan oo kala duwan. Kuwa ugu badan oo ku jiro 95% waxaa waaye keratinocytes, maqaarka macnaha cudur andhaha celliska ugu badan waa celliskan oo keratinka uu ka buuxo, oo asalkood uu kasoo baxaan basal layer
بيزل لاير مركي كسو بحايان إلا كور إيكا تغايان وحا كبوحا كيراتين وحا لوز جرين وحا لوز جرين أيان إلا مركو أقدم بيسو نوكلياسي أورغنيل حتى أوسن كجرين نقن أيان وح دنتي أو كيراتين بروتين كاس وكبوحو كليس كواسو أه ساهور أوسو شيكني epithelial cells وحنا سو ساران بروتين كاس لو يقانو كيراتين قيبتا لبات أو كحكتو حيتها ميلانوسايت ميلانوسايت وحواي سالس كان مؤنوك يدان او قفك كلر كيسي سو ساري دات كقارو ارك دات تحدان دات مذو دات براون اه وحالا يابك لأو حيت هاي سالس كميلانو ساي دات كحدان كا اي دات كمذو كا دات كدن وحيليهين هاليه سال معنا قيب سالس كما كلبتنا دات وال الرئيس والبحولية حليه هاي انتي سال لكن وحالا اكل دوين حيت اكتيفيتي او ميلانو ساي دات او مذو كا وحيسو ساران كلر تيرا بدن سيلس كود او ميلانو سايت لكن ايغا مالها سليال او تيرادود اي بدن تاي لكن اكتيفيتي او ميلانو سايت ايا بدن تاسو كيني سا ان قفك كلر كيس او مذو او نقضو تيدتك او مذو اه اما ان اكتيفيتي او ميلانو سايت اي يرتهاي او دادك عطانك او كلا او كلر بدن او سوزن سو سارينين او قفك مارك او بيل او يهاي مقار كيسا ترى حصوص بدون حتى مارك ميلانو سايت كان انه هاليس وين او تهي دادك انه كانسر كقادان دادك او قرح دا اسكو ليغو او انه ارك اسكا سيبتان او هل صح لو صح بناك سمتامس وحي قادان كانسر كركاس كانسر كاسو هاليس او مالignant او امانا مالignant مالينوما وحان هاليس ات ات او ان او يا قفت اسلامركي انو كوفي دا سابتو اه دا حصوص انتهي وحيو ميلانوسايت ايه كويا لان the basal layer لح basal layer كستو او كيراتينوسايت وحاد حيال حال ميلانوسايت ميلانوسايت كاس مركا مادام او دول ساري هاي basal layer كا وحا قاد او غفضت اسلاماركي جيرك اني ويررتو او كنتو ان او متاتاسايز اي نقطة معنا اني فافتو كانسر كي اسلاماركي انو كو فافو جيرك مركا قيبتا كالو انكال لينا وحيت هاي لانجرهان سيلز لانجرهان سيلز كا وحاواي unugyo oo ka mid ah unugyada cadcad ee jirka bini'aadamka oo ka difaaca muxuu ahaa infectionka oo soo geli lahaa skinka marka hore waxay ka samaysmaan bone marrowga kadibna dendritic cells iyo waxay noqdaan macrophage ama antigen presenting cells kuwaasoo ah markii bakteriya ay soo gasho maqaarkaaga haddii dhaawac uu gaaro in isla markii ay cunaan kadibna ay tusaan unu kiyada kala cad cad sida B lymphocyte ka iyo T lymphocyte T helper cells iyo immune cells ka macnaha waxay u baahan yihiin inay arkaan si ay kugu difaacaan jirka bini'aadamka ah waxaa kale oo ka mid ah kuwan loo yaqaano Merkel cells Merkel cells kaasne waxay ku xiran yihiin keratinocyte iyo nervous system waxaan soo sheegnay in epidermiska ay ka buuxaan nervous cells oo dareenka u qaadaya spinal cord so marka Merkel cells kaas waxa waa asal oo waxay leeyihiin nervous system laakiin wax aati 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 u yar waa cells ka ugu badan oo meesha yaala waxay tahay keratinocyte melanocyte iyo Langerhan cells macnaha saddexdaas ayaa ugu muhiimsan kuwan oo Merkel cells ka aati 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 ay u yar yihiin so marka saan hor u soo sheegnay melanocyte ku waxa la jiro waxa jiro freckles dadka qaar markay weynaadaan waxa aragtay waxyaalo inuu kasoo baxo madmadow oo kale wejigo taas waxaa keenaysa activity-ga melanocyte inuu bato cudur kale waxaa jira oo lentigo malignal oo qofkii oo maqaarkiisa uu zaa'id hal meel wejiga oo kale oo kalar uu ka noqdo ama dadka albinism ka qabo dadka qaar albinoga ah oo waxay tahay in melanin kood uusan shaqeynin oo defect oo genetic ah ay qabaan taas u keenaysa in enzyme oo ku dhex jirta unugyadan oo melanocyte-ka ah ayaa defect ah enzyme kaas wuxuu keenaa marka in kalarkii melanin qofku uu soo saari waayo sahor u soo sheegnayne cudurka kale oo ka iman karo waxay tahay malignant melanoma malignant melanoma halis ayuu yahay isla marka ayuu faafaa kaasna waxaa keenta marka dadka oo isku dhiga qoraxda oo wax murud saacado badan oo muxuu ahaa qoraxda intay fadhiyaan gaar ahaan markii qofka dhar badan uu ku xiranayo kadib laakiin markii uu baxo meelo uusan iska furi jirin oo dadku waa aragtay holday markay aadaan waa isqaabiyaan waxay
seexdaan qoraxda, taasoo u keenaysa dhibaato badan. Marka isla markii waxaa dhaca marka isbeddel oo qofka jirkiisa ah in meeshii oo kansarka ah madow ay noqoto oo uu sii weynaado, waa tii A B C D E-ga oo kansarka lagu garan jiray, kaasoo ah meeshii melanin oo kabatay asymmetry in oo uu weynaado laba qayb oo kale ay noqdaan oo kale weynaan, borderkiisa inuu noqdo irregular, in size-kiisa uu weynaado, colorkiisa inuu isbedelo. Soo marka waxyaalahaas dhan waxay keenaan in oo dhibaato keenaan. Soo marka haddaan hadda u laabano qaybtan oo skinka ah oo the epidermis. Epidermis aan hore usoo sheegnay waxaa ka buuxo connective tissue, taasoo 70% connective tissue ah. Connective tissue ku jiraan wuxuu yahay qaar oo u samaysan sida cone shaped. Waxaa ka buuxo blood vessels, macnaha xididdo badan oo dhiig ayaa ku jiro, capillaries. Lymphatic waxaa ku jiro xididdo oo lymphatic ah, waxaa ku jiro nerva tira badan, iyo nooc kale oo wuxuu leeyahay reticular tissue ama reticular horizontal tissue. Macnaha qaar waxay u taagan yihiin connective tissue ku jira dherer sida cone-ka oo kale, qaarna sidaan horizontal oo kale ay yihiin, kaasoo marka keenaya structure oo aad iyo aad iyo aad u xoog badan. Sawir usoo sheegnay marka waxaa ku jira meeshan dhowr structure oo muhiim ah. Kan hadda arkaysaan waxa waaye hair follicle, macnaha meesha uu kasoo baxo tint. Meeshaan wuxuu ka mid yahay marka the epidermis ayuu ka mid yahay, sa arkaysid ma ka mid aha the dermis. Waxaan dhan waxa waaye basal cell, kuwaasoo marka follicle-ka ah. Intan waxa waaye shaftiga oo tinta. Meeshaanna waxaa ku jira the sebaceous gland. Glandkan wuxuu soo daayaa dheecaan oo saliid ka dhigaya maqaarka jirka. Maqaarka qofku aragtay xataa haddii saliid marsan, saliid ayuu soo daayaa, kaasoo ilaalinaya integrity-ga, macnaha in uusan kala jabin maqaarka. Soo marka dermiska ayuu ku dhex yaalaa hair follicle-ka. Waxaa kaloo ku jira sweat gland. Markii qofku uu dhididaayo, sweat gland-kan ayaa meeshaan ku jiro asagana oo maqaarka epidermiska dulmaraya. Soo marka waxaa asal u ah epidermiska hair shaftiga ama hair follicle-ka iyo sweat gland-ka iyo sebaceous gland-ka. Soo marka saadaa usoo sheegnay erector pili muscle-kan wuxuu muhiim u yahay qofka markii oo uu rabo in kuleel badan jirka uu reebo, sababtoo ah markii oo contraction uu dhaco wuxuu jiidaa hair shaft-ka, taasoo keenaysa qofka in ay istaagto xaadis. Qofka waxaa arkaysa markii meel qaboob uu ku jiro oo kale in xaadis istaagto, taasna waxaa keenaysa marka erector pili muscle-kan ayaa contraction sameynaya, taasoo waxaa keenaysa in uu istaago, isku dhawaadaan timaha oo jirka bini aadamka, taas waxay keenaysaa marka in kuleel badan uu jirka ku haro. Waxaa kaloo marka epidermiskan muhiim u yahay, haddaa xusuusanta epithelial cells-kan oo kor dul saran epidermiska ah, in uusan lahayn blood vessels oo tagto oo nutrition ama nafaqo u geyso. Blood vessels-kan oo epidermiska yaalo ayaa waxay nafaqeysaa qaybtan kore ee epidermis. Marka waxaan dhan marka skin appendages ay ka mid yihiin sweat gland-ga. Marka taan usoo laabana, waxaa jira laba nooc sweat gland ah, kaasoo kala ah waxaa loo yaqaano eccrine gland iyo apocrine gland. Eccrine gland waxaa waaye gland oo soo daaya dhididka, kaasoo si toos ah epidermiska kasoo baxa oo epidermiska dulmara. Mid kale ayaa jira oo ku yaalo the armpits, qofka kalkashiisa ama meeshan hoose oo groin-ka ah, kaas wuxuu soo daayaa scent ama wax ur. Urkaas wuxuu keenaa oo dadka hadda deodorant-ay u marsadaan, saat waxay tahay the armpits iyo the groin agtiisa sweat gland oo ku yaala ayaa soo daaya waxaas urka ah. Waxaan leeyahay qofku waa urkiisa oo natural-ka ah, qof walba wuxuu leeyahay macnaha ur oo u gaar ah oo natural oo waxa uu kusoo daayo. Saawar usoo sheegnay sebaceous gland-kan waxay naga caawiyaan in waxyaalo badan uu soo daayo oo hair follicle-ka uu kusoo daayo dhacaankaas, kaasoo marka ay ku jiro lipid iyo waxyaalo badan oo waterproof jirkeena ka dhigaya, wuxuuna ku yaalaa the dermis. Waxaana meeshan ka buuxsan hor usoo sheegnay nerves-ka, kuwaasoo oo qaadaya
muxuu ahaa pressureka iyo xanuun haddii uu kuu imaado, waxaasoo dhan marka waxay kaa caawiyaan in oo aad dareentid wax dhibaato oo soo gaaraya. Kan oo kale hadda oo loo yaqaano basidian corpuscle waxa waaye nervous tissue oo ku yaalo the epidermis, wuxuuna naga caawiyaa in qofkii uu dareemo waxyaalihii oo dhibaato oo soo gaaraa soo gaaraya. Waxayna kamid yihiin marka sensory neurons oo loo yaqaano Schwann cells, waxay caawiyaan qofka inuu garto pressureka inuu dareemo haddii qofka oo kale oo qof islaamaan oo kale ama haddii wax culays soo gaaro. Waxaa kaloo jiro kuwo kale oo loo yaqaano Meissner corpuscle, kuwaasina waxay caawiyaan in uu dareemo markii mechanical pressure oo zaid uu fuulo. Waxaa kaloo jiro Raffini corpuscle oo ayagan stretch oo haddii maqaarka uu kala dheeraado oo kale oo qofkii uu dareemayo. waxaa kaloo jiro free nerve ending, nerveyal oo free nerve ending oo meeshaan iskaga dhamaado oo sensory neuron ayagan isla markii dareenkii ay dareemaan oo dib ugu sii dirayo. kan oo kale hadda free ending nerve waaye, meeshaan uu ku dhamaadaa haddii dhibaato soo gaarto isla markii ayuu wuxuu u diraa maskaxda. waxaa kale oo ku yaal nerveyal oo meeshaan imaanayo oo xididadan oo dhiigga ka saacidaya in ay dilation macnaa ama inay ballaartaan marka la rabo in qofkii oo dhidid uu soo daayo, oo macnaha thermoregulation ee hor usoo sheegnay in skinka uu naga caawiyo in aan regulation uu ku sameeyo temperature-ka oo jirka ah. kaas waxaa caawinaya neuronska oo meeshaan ku dhammaanaya ayaa waxay dilation ku sameynayaan xididada dhiigga oo kor ku yaalo, kuwaasoo keenaya marka in dhidid aad sii deysid. dhididkaasoo kaa caawinayo in oo markii erector pili muscle ay contraction sameeyo in aad dhumisid muxuu ahaa wax xoogaa kuleyl ah oo jirka gudihiisana uu qabo. marka skinka hadda hor usii socno, waxyaalo badan jirooyin badan hor usoo sheegnay waxaa kamid ah hadda albinismka oo hore aan usoo sheegnay oo dadka oo melanin enzymkiis uu ka halaysan yahay. waxaa kaloo soo sheegnay malignant melanomas. waxaa kaloo kamid ah in qofkii dadka qaar hadda oo qabo systemic lupus, cudur oo autoimmune ah waayo, cudurkaas wuxuu keenaa in oo waxyaalaan rash oo butterfly oo kale uu kasoo baxo. Kaposi sarcoma, cudurkan waxaa waaye dadka AIDS-ka oo late stage uu gaaro ayuu kasoo baxaa. kanser waaye macnaha oo uu keeno HIV virus. markaad arkaysid cuduro badan ayaa qofka bini aadam just inaad fiirisid arki kartaa, taasoo ay kamid tahay sarcoidosis, diabetes, cancer macnaha oo maqaarka ah, rheumatoid arthritis, AIDS, haddii qofka oo infection oo allergic reaction haddii uu ka qaado daawooyinka, waxaasoo dhan waxaa ku arki kartaa isla markii qofka in oo maqaarkiis uu kasoo baxo. waxaa kaloo lamid ah infectionka haddii qofka uu qabo sida impetigo oo kale oo ciyaalka ku dhaca oo wejigood. isla markii waxaa arkaysaa in ilmaha oo furuurtooda korkiisa oo kale oo ay kasoo baxdo malax oo ama vesicles oo isla markii qarxanaya oo aad iyo aad contagious u ah. waxaa kaloo kamid ah cellulitis, cudurkan oo maqaarka hoos oo epidermiska ku dhaca oo halis aad u weyn waa sepsis qofka u keeni kara ama lugta in lagu gooyo. waxaa kaloo kamid ah nabarada oo dadka kusoo baxa ama kusoo laalaabto, ama waxaa kaloo kamid ah acne oo dadka dhalinyarta ah teenagerska marka ay yihiin acne oo zaid finanka oo wejigood kasoo baxa, kaasina waxaa keena hair follicle-ka oo sebaceous glandka ayaa waxaa xiro keratin badan oo plug ku sameynayo. waxaa loo maleeyaa badanaa in oo hormoon uu sabab u yahay acne-ga ama finanka oo dhalinyarta oo teenagers marka ay yihiin oo kasoo baxaya. soo marka waxyaalahaas dhan waxaa waaye cuduro oo saameynaya maqaarka. waxaa kaloo lamid ah eczema iyo psoriasis, cuduradaasoo loo maleeyo in ay yihiin cuduro autoimmune oo uu keeno immune-kaaga dhibaato kuu keenayo. waxaa kaloo lamid ah urticaria ama angioedema, lichen planus, contact dermatitis, macnaha cudurro badan saa loo sheegnay. cudurkan oo kale oo psoriasis oo badanaa gacanta gadaal ayuu u badan yahay, wuxuuna u eg yahay sidii oo wax birbirqaayo oo malaayiga oo kale ah maqaarkiisa. waxaa kaloo lamid ah saa hore usoo sheegnay eczema oo ilmaha zaa'id ugu badan gaar ahaan wadamada yurub
autoimmune diseases aad iyo aad ugu badan ayuu ka mid yahay. So marka sa arkaysaan maqaarka jirka bin aadamka ama maxaa structure oo cajiib ah waay, waxyaalo badan ayuu naga caawiyaa in jirkii saliid uu soo bixiyo oo sebaceous glands ay naga caawiyaan maqaarkeena in uu saliid lahaado, in uu naga ilaaliyo oo infection oo tight junctions uu leeyahay, in uu leeyahay xididdo dhiig keenaya oo nutrient nafaqo u ah, iyo sidoo kale controlaya kulayl iyo qabow jirkeena wuxuu yahay. waxaa kaloo aragtay epidermiska macnaha dhismahaysa muhiimka ah oo shanta stratum uu leeyahay, kuwaasoo marka mar qaybta ugu hooseeya stem cells ama cells oo ilma ah oo mar walba hore usii socdaan specialize sii noqonaya ilaa marka ugu dambeysa kor ay tagaan, sameynaya protein adag oo naga celinaya jirkeen inuu noqdo waterproof, isla markaana uu naga celiyo infection iyo waxaas dhan in oo dhibaato jirkeen ay soo gaarto.